marka ciwaankaygu waxa weeye madaxweyne hore Soomaaliya Xaasim Maxamuud madaxweyne Soomaaliya hadda madaxweyne hadda jooga dalka Soomaaliya madaxweyne ka Xaasim Maxamuud waxaan ka soo horjeediyay madaxweyne hore Sharif iyo Prime Ministerka hore Soomaaliya Khayre mu'arad mise Mooryaan ana waxaan ka wadaa dhaqankooda mucaaradnimada hadda ay Xaasim Maxamuud kursiga madaxweyne ku tartamayaan ma wada mucaaradnimo oo nin siyaasi ah oo madaxweyne marka dalka jooga mucaarad ku ah oo madaxweyne inuu ka qaato raba miya mise waa Mooryaan labada nin oo dhaqankii Mooryaanto kale ku dhaqmayaan oo ma macnaa waxay rabaan in madaxweyne ku noqdaan madaxweynaha kaga qaataan Xaasim Maxamuud dhaqan Mooryaanimo warkayga maanta ciwaankaas ku saabsan yahay ayadan quraanka ayaa warkeena saligu ah qaala taala wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur wala man sabara wa ghafara إن ذلك لمن عزم الأمور أيضا قرآن كان حمص وقاته سومالي دي وحلقة لأي هاي وحي الأورانج رسمر كي يدو القاتك يدو قرآن واحد مدين دبكو تاغن تاوى كركريسا لغها إني دبكو لتر تا أمرانيسا ويدك دقيسا ويكركريسا دو القات ماله سمر ماله عفسنا ماله labada nin waxaan ka warqabnaa waa Shariif Sheekh Ahmed Madaxweyne ee Soomaaliya iyo Prime Sarkii xilligi Maxamuud Farmaajo Xasan Cali Khayre inay ka mid ahaayeen labaduba qoladii la dagaalamaysay oo mucaaradka Madaxweyne ee Soomaaliya Maxamuud Cabdullaahi Farmaajo oo 19kii May sanadkii la soo dhaafay uu ka guuleystay doorashadii madaxweynaha jooga Xaasim Maxamuud arinta marka mucaaradnimo ma ahayn waxay ahayd Mooryaanimo Xaasim Maxamuud kadib madaxweynaha ah dhaqankiisii marka farmaajo uu la tartamay dhaqan Mooryaan buu ahaa ma ahayn dhaqan siyaasina ma ahayn dhaqan nin mucaarad siyaasi ahna ma ahayn waa Xaasim Maxamuud kadib madaxweynaha ah Shariif Sheekh Axmedkii hore madaxweynaha ahaa Xaasim Maxamuud koor markuu hadda farmaajo mucaaradku ahaa asagiyo Xaasim Maxamuud isagana dhaqankiisu dhaqan Mooryaan buu ahaa ma aha dhaqan mucaarad nin siyaasi oo mucaaradku ah madaxweyne farmaajo oo la tartamaya ma aha Mooryaan buu ahaa dhaqan Mooryaan buu ahaa wuxuu ku dhaqmay Shariif Sheekh Axmed markuu farmaajo 2022 uu kula tartamay doorashada isagana Prime Ministerkii farmaajo oo Prime Minister ka dhigay Xasan Cali Khayre qaabkii uu dhaqmahayay oo farmaajo mucaaradka ugu ahaa ma ahayn siyaasi mucaarad ah oo kursiga inuu kula tartamo farmaajo raa ma ahayn Mooryaan buu ahaa dhaqan Mooryaameed buu ku dhaqmay marka ma dhaqankii farmaajo markii lagu tartamayay oo la lahaa farmaajan kursiga ka qaadanayna oo dhaqan Mooryaanka ahaa kursigan hadda uu ku soo fuulay Xaasim Maxamuud oo madaxweyne ku yahay makii oo kala rabtaan Shariif Sheekh Axmedow adiyo Xasan Cali Khayre inaad kursiga kaga qaataan Xaasim Maxamuud oo marka dhaqanka Mooryaanimada ba adinkana aad u leedahay kaga qaadan doona hadayba idin hirgasho weyn kuwadan ka sii dambeeyana sidaas oo kale ayay ayuu dhaqan Mooryaanimo ayay kursiga ku raadinayaan وياهل حدادنا أيضا قرآن كأكو نقمن ولا من صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور إلى أجر وهذه مسلم يهي وحوه رسول الله قادم يه وقرآن وإلى هذا الكيسية وحكو عيدنا وحديث صحيح أولي محمد كسر بن علي صلى الله عليه وآله وسلم هذا مرك حق إسكندرتان بل حد حق قال هذا أدينا مرك سياسيين تا قال هذا أيان أدينا magaalada aan ka soo hadlayo London Cabdirashaad Cali Sheekh Maxamed aan joogo subax 19 Maarso 2023
waxaa doorasho ku tartami jiray tusaale ahaan oo kale ninkii la oran jiray Tony Blair oo barnaamijka wadankaan ka aha ilaa 90 saddex jeerna ku guuleystay waxaa la tartamay nin kale oo la oran jiray Howard oo wasiirka arrimaha gudaha wadankaan ka noqday lawyer barista aha sida Tony Blair oo ahaan jiray asna barista labadaan nin waxay ku tartami jireen wax qabad markay la hadlayeen dadka ingiriiska waxay leeyihiin aniga waxaas iyo waxaas iyo waxaas oo fiican baan qabanayaa waddanka ingiriisku meeshu joogo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo technology ahaan military ahaan waa ka horan u sii wadaya waa sii horumarinaya dadweynaha shaqaalaha ah mushaarkoodu waa kordhinaya saacadaha shaqeeyaan inaan xoog yaraya isku dayaya maana waxay ku tartami jireen waxqabad ninka kale sidoo kale ninka waxqabad kuu sheegtay mid ka fiican baan qabanaya ayuu ku tartami jiray waxaa jiray nin kaloo oday ah oo muddo 50 baarlamaanka ingiriiska ku jiray oo la oran jiray Tony Benn Tony Benn waa dadka ingiriiska 100 ugu maac dheer buu ku jiraa dhowr sano koor buu dhintay oday waayeelu ahaa magaalada Bristol ayaa laga soo dooran jiray dadkii waaridkood iyo awoowayaashood abuulankood iyo absaxankood iyo sullankood iyo soo raacood ingiriiskan ay xukumi jireen boqortooyada ahaa oo wax gumaysan jiray ayuu ninkaa ka dhashay mabda ahaan wuxuu ahaa nin hanti wadaag ah oo isagu qolada ruushka ayaa asagii aabbihiis iyo awoowgiisna fikirka ruushka ku qanacsanaya oo ah hanti wadaag inaad dadku waxba kala yeelan ruutiga fayl loo galo dadku sinaado xagga diintana baadiri buu ahaa Tony Benn nin professor oo economist buu ahaa nin aad cod karo ah haddana hal adag oo meeshu barnaamijka iyo wuxuu aaminsan yahay aan haba yaraatee ka dhaqaaqin buu ahaa ninkii dagaalka ciraaq isku dayay inuu joojiyo ayuu ahaa oo 1 million london banaanbax isugu soo bixiyay london oo barnaamijka Tony Blair ku banaanbaxay si dagaalka ciraaq loo joojiyo waa ninkii kaliya ciraaq saadax xuseen u tagay oo dagaalka basiil reer galbeedku uga daayaan la soo hadlay hadda uu dhintay ninka laakiin dhowrka 100 soo socota taariikhdiisii iyo hadaladiisii iyo qoraalkiisii iyo ninka fikradiisii ingiriiska dadka siyaasadda xiiseeya baaqay ku ahaanaysa siyaasiga Soomaaliga marka hadduuna diin islaam ku dhaqmeynin qoladan reer galbeedka oo dimuqraadiga iyo dadku ma taqan inay mikrofoono inta qaataan qof walba waxqabadkiisa iyo dalka horumarku gaarsiinayo iyo dhibaatada dalka inuu ka saarayana aysan ahayn siyaasinta Soomaali marka maxamed dow marka marka laga yeelo laga reebo in yar oo fara ku tirsa sida odaygii barnaamijkan jiray Soomaaliya maxaa loo jeedaa maxamed cabdi yusuf barnaamijka hore Soomaaliya maxamed cali geedi cali maxamed geedi cali maxamed geedi madaxweyne maxaa abdullahi farmaajo madaxweyne hore Soomaaliya cabdulqaas salaad xasan adiga dad fara ku tirsa oo aad iyo aad u kooban aad iyo aad u yar oo Soomaali ah ayaa qaabkay siyaasadda ay u maamulaan ama siyaasadda qaabkay u maareeyaan ama qaabkay siyaasadda u turjumaan ama qaabkay siyaasadda ay Soomaalida ula falgalaan ama u soo bandhigaan ayaa la oran karaa dhowr fara ku tirsa oo qof dhowr qof oo Soomaali ah ayaa soo buuxiyay shuruudihii siyaasadda casriga ah oo makarafoon in wax dadka lagula hadlo ah oo madaxweyne makarafoon lagu noqdo ah oo hadhow makarafoon lagu wareejiyo ah dhowr qof baa ku guuleysatay baa la oran karaa odayaashaas magacooda aan sheegay baa ka mid ah laakiin waxaad moodaa 99% 99% 97% kuwa sheegta inay yihiin siyaasiyiin oo Soomaalida dhaqan mooryaan bay leeyihiin mooryaamadii qabiilka
oo jabhadaha qabiilka joogi jiray iyo kuwa mooryaan isbaarada dhigta hadalkoodii iyo dhaqankoodii iyo ficilkoodii iyo fikirkoodii ayay leeyihiin hakamida saddexda magacooda idii sheegay oo farmaajo xilligiisa oranayay siyaasiin mucaaradaha nahay waa xasiin maxamuud waa shariif xamed waa xasan cali qeyr waa niman labana madaxweyne soo noqonayna prime minister soo noqon oo waliba ninkii prime minister asaa ka dhigay ayuu ku banaan baxay oo dhaqan mooryaan mooryaan qaab mooryaan ahaan buu xasan cali qeyr qaabku ugu horreeyay farmaajo oo u lahaa mucaarad baan شريف شيخ أحمد بالله مذاها قاب موريان بوها وحو فرماشة كل ترتمي حاسي محمود كده ملحونا قاب موريان بوها وحو فرماشة كل ترتمي أولي ملحونا كل نقضة لقن كامركة لقن حوي وإلا بدلوه شلي حداد أحايدين شريف شيخ أحمد إيا نيكال حاس على خير حداد فرماشة معارك واحايدين أنا أمي سنيدين فرماشة إنو قلدات قليل adun kuna qaladka adiidantihiin tusala haano kale hada waxa la sheegay muddo korinta ina diidantiin oo rabo inuu sanad korso xashiin maxamuud isaguna farmaajo laba sano ka diidana hadana xasan cali khay waxa ka diidantiin madaxweyne xasan xashiin maxamuud baa ka diidantiin waa yahay qaab kale loo diidaya marka waa yahay inuu sahal sana ku darsan xaashii maxamuud qaabkii u diideysan shariif si axmed iyo xasan cali qeyro waxa u diideysan qaabkii farmaajo aad u diideysan oo kale qaabka farmaajo u diideen muxuu ahaa adiga shariif si axmed hadalkaaga maxaa ka mid ahaa marka farmaajo aad mucaarad ku hayeen adiga iyo xaashii maxamuud iyo xasan cali qeyro hadalladaada duuban oo hadda ma taqaan soomaalidu ay caan baxay oo taqaan waxaa ka mid ahaa anagu farmaajo miyeen filid xoog kaga soo saaray weyn anagoo maraykan haddaan hawiyeenahay xamar kula dirnay anagoo itoobiya xamar xoog kaga saarnay haddaan hawiyeenahay anagoo al-shabaab xoog kaga saarnay xamar haddaan hawiyeenahay ma wiilkan daarood oo mareexaan oo farmaajo baan ka saari weyn maya waa ka saari karnaa kadibna maxaad ku xijisay wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi waan ka saarayna hadduu joojin waayo farmaajo waxa uu wado waa kuu qoran tahay waana kuu duuban tahay taariikhdii kuugu jirta waa rikoor adigu aad leedahay ama ka nax ama ku farax shariif axmed adiga xasan cali khayraana maxaa kuugu jira rikoorka maxaa kuugu jira sidii la sheegayo uu sheegay abi axmed telefoon uu ku soo wacay farmaajo saddex sano iyo dhowr bilood oo farmaajo aad prime minister ahayd inaad la shaqaynaysay madaxweyne kenya uhuru kenyatta oo siyaasadda dalka iyo informationka aad siinaysay oo dalkaagii aad prime minister ka ahayd iyo madaxweynahaagii aad basaasaysay iyadoo warkaas u soo gudbiyey abi axmed oo farmaajo u sheegay sidii la sheegay idaacadan laga sheegay hadalladaadii caan baxna maxaa ka mid ah adiga xasan cali khayra markii toddoba lagaaga qaaday minute prime minister-kii hadallada duuban oo dadku hadda kuu yaqaanaan waxaa ka mid ah anigu og in xilkii toddoba minute la iga qaaday anigu og in farmaajo prime minister iga dhigay anigu og ma taqaanaa inaan haysto waxyaala aan isku difaaco oo la eegir daray in prime minister la iga qaado anigu og anigu og anigu adigu og marka adiga xasan cali khayra oo og inaad khaladaad aad gashay oo sida la sheegayo ay nisa kaa duubtay ninkii prime minister-ka ahaa ninkii ahaa madaxweynaha soomaaliya oo adiga prime minister kaa dhigay oo maxaa abdullahi farmaajo ahaa inaad khiyaanto oo dalkaagii khiyaanto oo madaxweynaha kenya aad wararkii dalkaaga u geyso oo xaafiiskaaga uu joogo gabadhii wasiirka arrimaha dibaddana mar ahayd marna wasiirkaasina kenya ahaa nin qaba inuu xaafiiskaa ka shaqaynay adoo prime minister soomaaliya ah ninkaasoo ahaa nin asaguna wuxuu sir ka hela xaafiiskaaga u gudbiya kenya oo ahaa dadkii ka soo horjooday dowladda soomaaliya maxaa abdullahi farmaajo dadkii ka shaqaynayay ciidamada kenya inay jubooyinka sii joogaan iyo kismaayo ayaa xaafiiskaa ka shaqaynaya
مركا إن ودمور يعني مو شريف يا حمدو أذن مدحوينه أذكر رئيس مدحوينه أذن مدحوينه صامري إن مدحوينه مخلب أذكر رئيس ودمور يعني مو وحاكف يعني إن أذكر رئيسه ود السياسي